الله هنا حريستي وحا ما انت ديغان كعلمات اي قبل كشب الله هو سلاغو آسي وري عبدولي أونلاين او شرائي قبل ليعي كوحو بيسان اي كتوكتين حافظ حاوتاكو اي دقمدا سي آسك وريها وحاك غيب غلي بولشيدة كردقان دقمدا افقوي اي صاحيبادي او كلها بهذا صحافظة دانك كالورياشا كهول قلما غالدا مقدشا اي كتعسيي غيري دا وري عبدولي أونلاين وحانا اي شاقين ان ورياشا الصوماليات اي وجهيان حالات عدك إن اللوين إليه راجعون آده اي طابطي قريد والالكي عبدولي علي أونلاين وكل وريد كي راديو كل مية او قبل كشابي الله دهوسي شالي قلين كي دنبع يالوغود دي لاي دقم دا افقوية او قبل كاسي قريدي سي شالي مركا شاقادة كبحي واسكم مشقولي حاليا فيسبوك وكواركي قفات صوو دا شقيسين او وركي سايدا عد دور مراد كده سيو فافاين تو مركا سيبلا نوصو دير عاد ليدهي مركا قريدي ساسم لما فيلانا عد سوشيال ميديا او واركتو آدي كوحان وجنيسا walaalkay allah u naxariisto adduunyada waa ku jecelaynay sidaan ifka ugu jecelaynay aqra marti la jecel yahay ilaahay ugu dhiga dambigiisana allah dhaafo dhamaan ehelkiisa iyo asxaabti uu ka tagay isaa xibada shaqada ee bahda keenayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan allah idin ka siiyo waxaan noqonayaa wariye ugu horeeyay ee sanadkan lagu dilaa dalkeena aad ayaan u niyad jabinaysaa qof kula shaqeeyo oo walaalka oo aad wada shaqeeyaan markii la dilo adigana waad niyad jabaysaa marka ilaahay qabriga ha u wasiciyo meel loo wada socdo waayo بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون الله ونحرس صاحبكين عبدولي على أونلاين وأن شقوا ذا جهن نندل يرى ودل كيس سيدت كيس وشقينا يا جعانك حقدر حالك كل شيء دك ماذا أفقوي يونيفرسال تي في أسكال شقينا نين قيم بدن وها وشقذا شقديسة صحف إني ما سوى كل حجر كل انتي الله ونحرس تان الله هاي رنا أنتي آدين وطابتي هذانا هاي بول يونيفرسال تي في تيم كيسة waay wuxuu waxay tiir dhaxad naga dhumay oo naga go'ay oo aha Allah u naxariisto oo intabi doona ee waalidintiisa haaskiisa iyo caruurtiisa waxaan samar iimaan Allah xiyan leena markaa waxaan rabaa in aan ka tacsiyo Allah u naxariiste wariye Abdulli online gacanka xaq daran baa dishay waxa uu aha wariyasha Soomaaliyeed ee waliba jiilka hamiga leh inay horumar ka sameeyaan dhinaca saxaafada waxaan ay bulshada Soomaaliyeed ay ka heli jireen xog badan oo ku saabsan macluumaadka ee wariyaha oo dhinac kastaba marka horta cid Allaah bacidii dishay baan ahaa u maleyn maayo in ay wax horumar ku gaarayaan saxaafadu waa ay soconaysaa shaqadu waa ay soconaysaa qofkuna markastaba cidii dishay iyo cidii dhibaatada u geystay baa Allaah subxaanahu wa ta'aala ayaa kala xisaabtamaya oo ma aha wax muxuu ahaa dhinaca kalena markastaba qofka gacan ku dhiiglaha ah waa midkii soo bixi doona saxaafadda Soomaaliyeed dibkan waa ay ku soo jirtay muddo badan haddana ma muuqato cid muxuu ahaa si gaar ah isaga xilqaantay kulli dadaalku waa meeshiisa dadnimadu waa meesheeda laakiin waan ka tacsiinayaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkiisana samir iyo iimaan allah ka siiyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan agaasimaha idaacadda kulmiye burhaan diini faarax ayaa ka dalbaday maamulka degmada uu falka ka dhacay ee afgooye in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilka wariye Cabdulle online kasto adoonkan timaada geerida wada dhimineysa ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay walaalkeen Cabdulle Cali kulli gacanka xaq daran dishay murugada iyo tacsida iyo tiiraanyada waa la wadaageynaa eheladiisa iyo qoyskiisa iyo annaga oo naga mid ahaa hadaanu nahay bahda keenin oo dowriyeen halka nooga soo waramay waha wax kaloo hadda aan dhahno ma naqaano duco maanta nooga baahan yahay walaalkeen inaa u duceyno ilaahay u barino in qabriga ilaahay waasac uga dhigo kitaabkiisa midigto ka siiyo maamulka gobolka iyo kan degmadana waxaan ka rabnaa inay madama mas'uuliyad ay ka saaran tahay sugidda amniga muwaadiniinta wariyashu ay ka mid yihiin inay jawaab naga siiyaan ama ay jawaab ka bixiyaan bal cidii ka dambeysay iyo haday soo qaban karaan ayaa haday xog ka hayaan intaba waa wariyihii ugu horeeyay ee sanadkan 2020 lagu dilo gudaha waddanka dhismahan iga dambeeya waa xarunta idaacadda kulmiye oo u soo waramayay Allah u naxariistay wariye Cabdulle online oo shalay gabaldhici kooxo weesan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose sidoo kale warbixin dhawaan ay soo saartay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa ay ku shaacisay in 3 sano ee la soo dhaafay wariyasha Soomaalida ay la kulmayeen dhibaatooyin fara badan Ismaaciil Axmed Maxamed Shabeelle TV magaalada Muqdisho